maraykixiyinka siduwaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee berbera waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib runtii sharaf bay noo tahay maanta inuu wasiirkii horumarinta khayraadka biyaha cali xasan maxamed inala joogo halkan waana safarkiisii ugu horreeyey waa uga mahadcelina wasiirka isagoo safar dheer kulli shalay toola soo galay inuu haddana waqtigan maanta inala qaato si uu ogaado xaaladda dhabta ee ka jirta degmada iyo wakaaladdu mas-uulka biyaha ugu tahay sacaad wasiir shaqaalahan waa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee berbera intii ugu badnayd xafiisyada weeyaan waxaa intan ka howl badan oo waqti adag ku shaqeeya oo meelo kala duwan uneysi lahayn oo meelo qaar aanay hadh lahayn oo aanay agabku u dhammaystirnayn waqtiyada qaar ku shaqaynayay ay ku maqan yihiin waa saydadka sacaad wasiir halkan aynu maanta taagannay runtii shaqaalaha waxaan maanta qabaa inaanay waxay maanta qaataan inaanay u qalmin wax ku filanna aanay ahayn marka loo eego shaqaday qabanayeen xalay toole oo ugu dambeysay laba qayboodba ka shaqaynayay imankana way gelayaan saydka dabadda ee faradeero oo ceel la bamiyo deynaba laga bedelayo midna maanta la xidhiirinayo xidhiirintiisii la bilaabayo oo qalabkiisii loo soo dhammaystiray iyo istaagga magaalada oo beebabku kolba ay istaagayaan oo wax ka bedel ama xidid ha raaco ama beebka ha laga bedelo ama bilaabyabaha ahayd ay heegan ugu jiraan habeenada qaar waagaa u beriya habeenada qaar tobankaa laga soo rawaxaa waqtiyo adag baanu soo marnay runtii waqtigi ugu fiicnaa baanu laakiin imika sidayna waad ku jirtaan sacaad wasiir shaqaalahan meel hoose kasoo wada bilaabeen dhammaantood saddex sannadood oon imika xafiiska joognay waxaan u kordhinay sannad walba bisha tobnaad ayaanu waxaan weliba u qalmin aan u kordhinay oo 15%-ka ugu yar aan u kordhinay shaqaalaha ugu badan ugu tirada badan leh inta kale agaasimayaashii madaxwaaxeediyaduna ay ka yara sarreeyeen marka runtii waxaanu isleenahay maanta waqti haddana ay ka fiicanyi ma jirto wixii aan guna lahayn waanu samaynay shaqaalaha xafiisyada shaqaalaha farsamada kaabis waanu ku samaynaa dhayli markay shaqeeyaan yoomiyaanu siinaa maadaama oo ay yartay waxay qaadanayaan annagoo daryeelkoodii iyo de mas-uuliyaddii xuquuqdoodii ilaalinna sacaad wasiir halkan aynu maanta fadhinaa hadday noqoto barxaddan iyo hadday dhismayaasha noqoto iyo hadday labada aqol noqoto iyo dhammaan qasnada iyo xafiisyadan dhammaantood waanu qalabaynay wax yarba imika wax noogu harsan yihiin halkan konteynara oli jiray xafiisyadaana jingadaasre waan ka wada bedelay oo meesha way wada daruuraysay waqtiga may jirin meel aanu dad ku qaabilo may jirin meel aanu dad kula hadallo kuraasta aanu shaqaaluhu ku fadhiistaan ee maalintii xafladdii aan xilka kula wareegaynay kuraastan yaree cadcadee hudheelada dee wax ku iibiyaan baa naloo soo kariyay weliba kiraa baan ugu nimi dunuuf adag baanu ku wada bilownay meel fiican baanu maanta wada maraynaa baan u malaanayaa laakiin waqtigaanu wax wada bilaabaynay meel aanad qiyaasi karin baanu ku wada bilownay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaanan rajaynaynaa biidnillaahi kariim cidda naga dambaysana inuu mid waliba halkaanu maanta taaganay inuu ka sii qaado asadka quray meeshu leedayna waa shaqaalaha hadday laxaamad noqoto iyo hadday farsamo gaadiid noqoto iyo hadday mid mashiin noqoto iyo mid sarfeey iyo beebdhigis iyo wax walba waxaanu isleenahay aqoontii iyo dadaalkii iyo daacadnimadii intiiba way leeyihin waxaa kaloo wasiir qiraya aanu maanta hortaada ka qirayaa shaqaalaha magaalada jooga ee ay hortayda taagan wax tegay iyo wax joogaba runtii waxaan ku ammaanayaa inay xilgudashadooda si daacada oo wadaninimo ku jirto oo niyad wanaag ay ku shaqeeyaan waanan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga barayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro markaan duruuftooda ka yaabnay codsi baan u gudbinay dowladda hoose bal inay baloodhadii xataa way ilaaweyn inay dee qaar baa kiro ku jira bal inay baloodhbaloodh helaan marka imika sannad buu ka xaraysanyay bal meel dhow baanu la egeegaynaa insha allahu tacaala dhulkaan ugu xidhmay waqtigii doorashadii dee waxaan rajaynaynaa wasiir insha allahu hadday biyo ballaarinta noqoto iyo daryeelka shaqaalaha hadday noqoto iyo xuquuqdooda iyo qaranka dee xuquuqday ku leeyihiinba hadday noqoto insha allahu tacala adigana waxaan kaa rajaynaya inaad wax fiican nagala qaban doonto aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya wasiir waad mahadsantay.